السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعين السلام دمان أصحاب ميل بادنا ذاك جوكتين كسدان جنال كينا مانت محاي نوغد أصحابي إن بردو إيو جيكن وصدس أو سمي أي اسمي سدونا سر دبادا إذي ليها أذر ما استسدى ما شاء الله هو إيو سد إسين أهدن يقوم حد أن أصحاب تدمان تنجزاك الله وخير أدي ليها الحمد لله درتان نصدي حروي لنتالا وكل نصدي آر لري منقون مارك سوري دبال إن شاء الله حال تكيسنا إن جيكن يو حباش يو ماج يو حال تكيسنا إن أسبو يو حباش يسكو جيرو جيكن قلو تلقل يو سليد يو بردو بردو دانا سيداس أيان وجر جري مارك إن سس إذا كانوا سمستا هل يقياس تأرتد إن شاء الله سمسا بركة حسمين إلى سحن كأو سمين لها سو قادنا أو فورنا قلنا أو فورنا ذا أبو قلنا لها بركة تجابية بريسة أو كرسة كلها ما شاء الله هذا سكو معيهن بروي إن شاء الله دي أجلستان بركة سحبت إن إلى هو أقبله وين الدعدين إن شاء الله way fiicnaan doonta doyda yiraahdo aan waxa albara waqti ay leeyeen insha Allah sugeena caafimaad taam ilaa inuu siiyo insha Allah yusoo daye marka isbaayl ku soo daray xirko qiyaas xiris aan badneen aan ku shubay iyo salid seetun aan ku stir ku tarsanaya kadibna xawaash leen ku soo shubaya bas asalu deenaya marka tubna aan chicken key aya soo sameeyay idan ay tusnaa habaashkii wixii xaraf arfta mamarsaneena hal meel la isku gushay kulli marka aan habaash dub dub way ma soo tuman sidis ayaan ugu darsanaya sasaan raba aniga hadda jacayn waa tuman kartaa adiga marka ku soo shibay habaashkii aya sas ugu soo shibaya kadibna isku qasay extra isla dhaxgelinaya kad dhinaca oo banaynaa sadka dhinaca oo saaro bahdiska isku qaqas kad dhinaca soo leexi ee dhinacaana digaag ee soo saarneena marka in digaag ee harabayna habaashkii wixii ama mariyo mis ee ku soo shibtay isku qaqasaneena wixii ee mamarsaneena een habaash in soo dirsanaya waa habaash isku jira oo kan kala u tala galay waaye een ma sha Allah marka qiyaastii ay ku soo dirsanay hal qaadamo een xaqqa lagu soo dirsanay asba ka series adee een xir oo dhanaas ay u noqoto iyo jab ma ay xalba ma jeer ku dirsanaya iyo asba isku dirsanaya 639 keda dhaxad oo noqdo oo dadna ugu badanin ayaa raba isbada kaliya marayna maajiga kula darsada ayaa raba marka daarta isbada kaliya aad ku dhaafsan kartaa iyo habaash ay ku soo shibaana tumin asiga raba dubki waaye marka isku qasaneena safi aan isku dhex gelinaya in marka masha Allah arkay dunti bisaab sameeyo barweyti ajalistan هذه مع ذا حيث هذا بسمسة الكبتن تين عرجين هيا إن فورنا ذا أنا كنت بايا فورنا ذا أيا ربعين كنت إن شاء الله بس في عنا شكو جاري جارسي ميلو البو كمر ماري إن حباش كنتي حرتك وصدر سنايا حباش كأذي وعرفة سامركة وشو بتدن كلها een kusir oo sirsetoon ay ku soo tirsanaa saliid aad iyo aad ku darsan kartaa waxii markaas rabtid insha Allah saliid aad iyo aad ku darso marka marinaya kadibna saxarka een foornada ay ku shubaya saliid dabada brawey sahabtay insha Allah rajaynaa in aad kali doonteen brawey insha Allah marka een inta ku soo shubanaya kasas soo saartid
kusasin meesha si fiican isku boos u dhadhaad dhagsas isku aad aadi. Kadib waxaan soo qaadanayaa basasha oo jarjaran oo diyaarsan oo barbarooni iyo basal waxay badan isku soo jarjara waaye ayaan kusoo darsanayaa, haloo korka ugu soo shubanayaa inay tusinayaa waa inoo diyaarbo. Marka midtaan waaye barbarooni basal baar basasha caadi intaba isku jarjara sasay wagtaa sasaan jaacis ayaa la gadaa. Marka way jarjaran tahay waa ku shubanayaa oo keliya inshaallah mise jarjaraaye. Hadhowdiina mozzarella ayaa korka soo saaraa inshaallah idin tusinaya idina. Marka foornada ayaan gashanaynaa inshaallah basasha iyo barbarooniga haloo saas ugu shub. Caraf ayay noqonaysaa hadhowd marka ay bislaato beelay kusoo baxaysaa. Sasa ugu darsanayaa basasha iyo barbaroonita jarjartid korka saas ugu shub. Marka maasha allah waaye waxaa soo qaadanayaa aluminium ayaan ku daboolayaa kadibna foornada ayaan gashanaynaa inshaallah. Waxaan u geynayaa foornada kulaylkeeda 250 kori hoosna waan u daarayaa. Marka haynoo sokorta aluminiumka ayaan ku daboolanaynaa kadibna sa foornada u gashana inshaallah. Kas aluminiumkana ayaan ku dabooli rabaa kadibna si waxay u kareysaan kudhay maasha allah isku huuraysaa iyadoo si fiican ay u bislaanayaan maalid shikinka maalid baradhada. Saan hadda u simistaan ku dhahay waad keeni doontaa insha allah baraweya. Aluminiumka ku daboolanaynaa laba gobol ayaan kusoo daboolaa si uu iigu yaraanin halka gobol uu ku yaraanay maayo saxan ku weeyahay. Dhinaca ugu soo badinaya haddana dhinaca iskaleedkan kale u badinayaa dhag si tartiib ah inuu soo karabo reer ma jiraan ku dhahay maasha allah waaye. Marka jab kale kusoo daboolayaa gobolkan wuu ku yar yahay. Soo jartay daraa soo saaraya waaye foornadan gelinaya inshaallah saxaabaa inoo soo bislaado. Marka soo karta ayaad arki doontiin inshaallah sida ayna u soo baxdana isku soo laaban doona saxaabta. Maashaallah saxaabaa way soo bislaatay maashaallah ku dhahay sasay u soo kartay. Waxaan rabaa inaa korka ka sarsaaro waxaan rabaa inaa xaraba foornada aan geliyo oo gaduudiyo soo gaduudinaya kadib hadana aan kasoo bixinaya mozzarella ayaa korka sarsaaraya aan kasoo bixiya saxaabta. Waxaan rabaa markay soo gaduudato ujeeda baradhada hadaa ka dareemi kartay waxaan rabaa aad ma ugu jirin. Kadib mozzarellada ayaan si balbalac u jarjaray waan sarsaaraya foornadan ku celinaya ha isku soo guuraan mar kaleeto. Xirka ayaan ku haynayaa kadib waan kasoo dejinayaa insha allah saxaabe beela waaye maasha allah aad keeni doontiin insha allah baraweya sas la u sarsaaraya. Marka foornadan ku celinayaa insha allah haynoo sokorto maasha allah tabaarakallah sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday intadeeni baradhadii chikinkii intaba sidaas quruxda badan ayay kusoo baxeen mozzarelladiina sasay u dhalaashay aada ay isku macaabadan yihiin oo aad ka heli doontiin ayaa rajeynayaa. Korkan waxaa uga soo shubay xirko oo karoota oo lasoo hoqay oo diyaarsan ayaan korka ugu shubay maasha allah ayay isku yihiin. Intaan hadaa sameystidaan ku dhahay inaba caadi maaho barawaya saxaabteeda xarjeynaya in aad keli doontiin haddii aad ka heshaan subscribe like share dhiirigelintina waa xaggiina aada dhamaasta daawashadiina jasaakalaw khayr idin leeyahay. Intadaa sidaan quruxda badan kusoo baxday ayaan sameysanay bariis u karso mase waxay jeceshahay ku cuntooteeda waad ku cuni kartaa susaan ah wax alla waxay jeceshahay ku cuni kartaa. Barawaya saxaabteeda inshaallah xarjeynaya in aad keli doontiin haddii aad ka heshaan subscribe like share daawashadiina xaddi leeyahay. Maca salaama.